xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dawladda Galmudug, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dhuusamar, maamulka iyo macallimiinta dugsiga Waabari Dhuusamar iyo ardayda iskuulka ayaa ka wada qayb galay munaasabad lagu dhiirigelinayay ardayda sanadkan u gudbaysay dugsiga sare ee Waabari. Waxaana munaasabadan ay ku sugnayeen ardayda iskuulka iyo marti sharaf lagu casuumay lagu dhiirigeliyay ardayda iskuulka dhigata oo lagu amaanay doorkoodii ay ka qaateen imtixaanaadkii dugsiyada dhexe ee qaaday wasaaradda waxbarashada dawladda Galmudug. Ka qayb galayaasha munaasabadan ayaa ku amaanay ardayda iskuulkan sida ay kaga dhex muuqdeen imtixaanaadkii la qaaday oo ardayda ka gashay dugsigan uusan midkoodna ku dhicin. Maamulaha iskuulka Waabari Dhangad Maxamed Xasan ayaa ugu horreyn daafuray munaasabadan oo ka warramay dadaalka ardayda ay geliyeen muddooyinkii iskuulkan uu furnaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta meeshan ay fadhiyaan arday ka mid ah ardayda iskuulka ee gashay imtixaankii sideedaadka ah ama dugsiga dhexe loo gudbaayey loona gudbaayey dugsiga sare. Waa dufcaddii labaad ee ka gudubta dugsiga dhexe una gudubta dugsiga sare. Waxaa aad iyo aad u ammaanan ardayda gashay imtixaanka oo dhab ahaantii la dhihi karo iskuulka Waabari waxay u soo hooyeen guul aad u qiimo badan. Qaar ka mid ah dadka ka hadlay munaasabadan ayaa iyaguna dhankooda tilmaamay sida muhiimka ay u tahay waxbarashada oo lagu dadaalo. Waxaan dhihi lahaa hambalyo macallimiintii, maamulkii, ustaad Dhangad ugu horreeya juhdiga ballaaran ay ku bixiseen ardaydan miisaanka qiyaamaha Allah inii saaro. Runaantiina waxay tahay wax fiican baa qabateen maanta heerarka inay soo gaaristaan. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa ardaydii dugsiga dhexe ee imtixaanka dugsiga dhexe gashay ee maanta u soo gudubtay marxaladii kale ee secondary-ga. Waxaan ku faraxsanahay dadkii aan guddiga u ahaa oo meelaha markii guddiga loo yeero aan anagu guddoomiyuhu u ahaa xagga waalidiinta waxbarashada guddiga waxbarashada iskuulka oo saatan ah ama la yiri waxay noqdeen halka iskuul ee ayadoon qofu ka dhicin gudubay degmada markii laga hadlayo. Waxaan ku dhiirigelinayaa mar kale iyo mar labaad insha allah dadaalkiina hore usii wadataan. Macalinkana Dhangadna aad buu u mahadsan yahay maadaama waxa waaye hawshan hawl adag ay tahay dhexda usoo xirtay dhammaan waxa waaye macallimiintana aad buu u mahadsan yihiin dadaalka iyo juhdigii ardayda ay soo geliyeen. Ugu dambeyn guddoomiyihii hore ee magaalada Dhuusamar Cabdullaahi Maxamed Barre Bentay iyo xildhibaan Cibaade Yuusuf Axmed oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa soo gunaanaday munaasabadan iyagoo dardaaran u jeediyay ardayda halkan wax ka barta oo xildhibaanadu u ballan qaaday ardayda ka baxda dugsiga sare in ay iyadu ka bixin doonto jaamacadaha. Waqtiga waa laga faa'iidaystaa, waa fursad. Midda kale waxaan kala dardaarmayaa oon galabtay dardaarankayga aan ku soo koobayaa saaxiibka aad yeelanaysiin, cunug walba waa inuu yeeshaa saaxiib wanaagsan. Qofka haddii aysan saaxiib wanaagsan yeelan ma hormaray. Saaxiibka xun niyaddu qofka ka dilaa, dibudhacu ku keenaa, dhibaato ku keenaa, horumarkiisa dhan uu baabi'iyaa. Waxaan ka doonaynaa maadaama aan ku soo mixiday aan tilmuruxnay inaad deegaankiina wax ku barataan. Horta marka waxaan rabaa inaan ballan qaadno inaad deegaankan qofkii ka soo baxday dugsi sare ka soo baxday iskuulkan Waabari dugsi hoose dhexe jaamacada deegaanka ka dhiganayaan anaa ka dhiibaa jaamacadda. Cid kale u aadi maysaa insha allah cunugu ku barana deegaanku ka soo baxay jaamacaddiisa anaa ballan qaadinta noola haddii la aadi. Waxaan marka rabnaa maadaama aan xid jaamacadda deegaanka waxaan rabaa inuu cidlo noqonin oo cunugu wax ku barta erdo wax ku barta inuu ka soo baxo deegaankiisa. Macallimiintana waxaan kula daarmay inay sameeyaan ilmaha markay waxbarayaan ardada ah inay baraan deegaankooda iyo dalka Soomaaliya wuxuu ahaan jiray iyo taariikhda sooyaalka Soomaaliya inay baraan ilmaha. Iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Waabari ayaa ka mid ah dugsiyadii hore ee dowladda, waxaana haatan si isxilqaan ah ku wada qaar ka mid ah bahda waxbarasho ee magaaladan oo gacanta ku haya iskuulkan. Cabdullaahi Warsamroble, Galmudug TV, Dhuusamar.